halkani waa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan Burco oo dalbanaya madax bannaanidooda 72 sano jirsatay. Shacabka bannaanbaxayay ayaa dhawaaqooda laga dheehanayay dareenno wadaniyadeed oo ay ku dalbanayaan madax bannaanidooda, iyagoo shacabku taageerayaan maalgelinta Imaaraadku ka wado dekedda Barbara ee Somaliland. Ayaa haddana waxay si weyn uga soo horjeesteen hadallada ka soo yeedhaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan heshiiska maalgelineed ee dekedda Barbara. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolka Togdheer ayaa kala qayb galay shacabka Burco isu soo baxyadaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: heshiiska DPOL aynu la galnay innaga ikhtiyaar u leh, war ninka beebeega lagu sidaa maytaal buu leeyahay, war adeeroo meeshaada ku ekow. Madaxweynaha qaranka waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada sekendariyada ka baxday ha la tababaro, war maanta ina farmaajo waddadaa ka saartaan oo waddanka uu ka qaxo halka uu joogo sow diyaar uma tihidin. Cid walba waxaynu soo bandhigaynaa mowqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dowladda taagta darane xamar qarankeenna innagaa leh, innagaa cid aynu doonno heshiis la gelayna, cid aynu u daba fadhiisanayno iyo cid aynu ka abbaansanayno oo kale lama jirto. War sow difaaca qaranka diyaar uma tihidin? Cidnaa ma baahnin, annagu cidnaa ma baahnin, dal jiraanu nahay, nabadgelyaanu haysanaa. War Soomaalila waxa weeye waa tiir adag weeye, tiirkaana ninka doonta isagaa ku jaba. Maxamed Kaahin Axmed waan ku soo dhawaynayaa, wuxuu ka mid ahaa shantii sarkaal ee sanam ee hadal ayuu ka doonayay Maxamed Kaahin Axmed. Waxa ay ogaadeen in maanta ictiraafkii Soomaaliland uu halkii ugu dhaweyd marayo. Soomaaliland waa dal nabadgelya. Farmaajo maanta wuxuu ina xasuusinayaa xasuuqii Soomaaliland lagu sameeyey. Haddii maanta Amisom la saaro, farmaajana Amisom buu raacaya. Madaxweyne maaha, dowlad la soo doortay maaha, baarlamaan la soo doortay maaha. Maaha oo keliya magaalada Burco meelaha ay bannaanbaxyadu ka dhacayeen, balse qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa iyana bannaanbaxyadaasi ka dhacayeen. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.